kelmad kaa weydiina shib baad odhanaysa. Marka adigu isaaqa dulsaaro baad markaa ka xanaaqin hadaa ku raado digi mrifla kunaamina makaxna mrifla kunaamina makaxna inaa raadi haddii aana u gudbadaynaysa dadka qurbaha jooga nin dalka jooga radda wax xoraysay aniga adigu ma u baahnin inaan ku sharaxo ma garab inaan wax ka idhaahdana anigu ma u baahnin laakiin waa taasay dadkan qurbaha jooga say wallaahi baad u maxaynayso inaa u dalka xoraysay waa caadi waad waran tahay mid kam u soo noqo waxaad ka yeelaysaa adoon ku dara xajid ma ogolaanayo waxaad soo nanabatay markaasu naga jawaab war miyaanan afar iyo sagaashankii saddex iyo sagaashanka hadlay miyadaan odhan anigu soomaali weyn baan tuur iyo inay jaamac qaari miyadaan taag tabasiya gaashaama miyadaan jir miyaanu idiin baahnay miyaanaan distoor sameyn oo lacag sam idinkoo cala magaca lacagti soo qaawani meel idin soo dhaweynay kuwii nooyin meel idinku lahay haddaa haddeer baxdaan soomaaliland sida baa u jiraysa anu waa joogaya laakiin ninka carraya waa adiga maya kuwa tegaya waa idinkow anugu halkii umaa joogaya somaliland waa somaliland wixii way soconayaa haddaad xabari dir hadda intii leeg maa ku dhufanay ka cararaya calan cad lagu soo dhaweynaya waa adigow ka somaliland u baahana waa adiga anugu ma baahn anay somaliland ii baahan adeeg haddii today sidee aad samaysaan hadda siduu baad u tegi doontaa ee waxway xaji cabdirown oo dhi yaa ku soo dhaweynin ma waa adiga iska tegay ma somaliland ba may wallahi meel lacagta iska helayda doctor xageenu iska helay meela nagu baba meel lacagta la iska helaya doctor warkaagu waa xageenu iska helayna maya de waxaa tiri anu saaasha kuraan radayna ogaada waxay nidaamkan hadaanu diidan xad yeelata waxaa tiri si inay faasi waa warkaagu cadi anu waa kuu sheegay night five waa diida waa iska haddaa soo noqotana war war soo dhowo baa qoranaya degaankiina anaa joogay rabasa iyo gaashaamo waa etoobiyaan maxaad burca uga samayn weyday dowladda ee garxaj ood weynaan kula dulfadhiyaadsadig cararay maahaisbedelwiil ba aabiye xiniya ka amaanaya marka maya maya waxa weyaan maanta si wacan waxa weyaan magaraalka meesha kala soo dhignay oo lama fahamsanayn saacadda meesha ka xadmaysay lama fahamsanayn laakiin maanta si wacan baa loo fahmay maxaa la fahmay marka midkaasaa maanta difrenceka u dhexeeya waa midhi karaa maxaa la faa'idayay marka ruux la faa'idayay ii sheeg maa inta nin habar awal oo jooga la bedelo oo habar awal ay sidii aad idinku u yaacdeen beri habar awal u yaacdo oo ay dabeytana iska tagaan deegaanadoodii baa madaxweyne noqonaysaan calamacad baana lagu soo dhaweynayaa habar awal baa la soo dhawa tekhnikadoodii taasaa dhacaysa waxaa dhacaya waqtiga mudeenaan hadday dhacaysa anugu kuu sheegaya haddaad xabad irinto sidasi leeg baa ku soo dhaweynaya anugu war soomaali laakiin adugu miyay taasi dhacaysa miyay taasi dhacaysa waxaa dhacaya waqtigan u deenaynaa anugu ma faamo laakiin waxaan waa usama anu practica ma fuliya laakiin ma hadlo kartoonkaad ku jiraysaa marka waqti waa kartoonka aad iyo aad baa madaa la qalday ee been loosh bibina soo la hadlama anu shaksiyan u aad baa soo ilaaliya wallahi inaanan anu very brer ku ahay saasaa loo hadlo inaan qanciyo laakiin hadday wada yaacaya waxaynu haddaynu haa samayno maxaa dhacay haddaynu saas samayno maxaa dhacay waa la waa waa la waalay oo wax weeye haddeer bal eega cira mu hadla cira woogeeda halkii cabdiraxmaan tur maray halkii cabdiraxmaan tur inu maray woogey faysal woogey faysal twenty four hours aabahay waxa weeye muusa bixi baa qaxiyey taas wiy wuu ogyahay inaa khilaal loo diray